halkan waa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya caasimadeeda ku meel gaarka ee magaalada Baydhabo waxana asha sharaf sugatina looga sameeyay wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Tambaydhabo raisul wasaaraha ayaa waxa guud ahaan uu socdaal ku mariyay gobolada dalka waxana toddobaadkii la soo dhaafay uu ku sugnaa deegaanka Koonfur Galbeed asagoo socdaal ku tagay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool isla markaana ku soo laabtay magaalada Baydhabo caasimadda ku meel gaarku waa maamulka Koonfur Galbeed xafladan casha sharafta ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Koonfur Galbeed wasiirada ka tirsan dowlada federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanka ka tirsan sidoo kale xukuumadda Soomaaliya iyadoo ay ka soo qayb galeen labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya odayaasha dhaqanka waxa garad culimaadiin haween dhalinyaro iyo sidoo kale kooxda janowkay gabagabadii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa waxa lagu soo dhaweeyay mikrofoonka asagoo wax badan la hadlay bulshada sidoo kale uu ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bulshada reer Koonfur Galbeed aad ugu mahadceliyay maalmihii uu ku sugnaa deegaanka Koonfur Galbeed gaar ahaan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo magaalada madaxda ku meel gaarka ah ee magaalada Baydhabo tahay caawa inaan halkan u fadhino casho sharaf aan u sameeyay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo wafdigii la jiray oo aan ka soo wada qayb galnay dadka mas'uuliyiinta iyo madaxda ee inta jooga oo reer Koonfur Galbeed ayaga oo ku faraxsan ay ku sugootinayaan ra'iisul wasaarahooda ra'iisul wasaaraha waxaan ka sugootinayno waa baay iyo Bakool Koonfur Galbeed weli kama uusan bixin hadda uu sii socdaa safarkiisa berita ah wuxuu u socdaa shabeellada hoose xaruntii gobolka shaqadeedana way socotaa magaca ra'iisul wasaare waxaan kaaga mahadcelinayaa imaanshaha aad noo timid iyo sida aad u ogaatay dareenka iyo rabitaanka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed soo dhaweynta nala soo dhaweeyey waxay shacabka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dabadiisaba u dirtay fariin xambaarsan kana turjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dadkii Soomaaliyeed ee nagu soo dhaweeyey Baydhabo iyo Xudur iyo magaaladan meel walba oon ka tagno kulligood waxay ka midaysnaayeen inay rabaan dal midaysan dowlad shaqaynaysa oo dadkeeda u adeegaysa intii aan joogay Koonfur Galbeed qof walba oo aan la kulmo codkiisu waxa uu lahaa hadal wanaagsan oo Soomaalinimo ku salaysan duruufaha ay ku jiraan anigoo og qof qaylinaysa ma arag qof cabanaysa ma arag qof codkeeda kor u dhigaysa ma arkin qof dowladdeeda iyo madaxdeeda aflagaadeynaysa ma arkin laakiin qof waliba wuxuu bixinayay talo ah waa inaan isku duubnaanaa si aan uga baxnaa dhibka aan ku jirno waa ku ammaanan yihiin reer Koonfur Galbeed waa ku ammaanan tahay madaxweyne waa ku ammaanan tihiin madaxdiina kale waxaa kaloo ii soo baxday dulqaadka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin adkaysiga ay leeyihiin ku dhowaad 30 sano dowlad la'aan daryeel la'aan adeeg la'aan waa inay dhashaa rajo la'aan dadkan halkan aan ku arkayna weli rajadoodu arkay joogtaan waxaan ka bartay halkan inaan dadkeenna wax ka qaldanayn inaan dhulkeenna wax ka qaldanayn inaan hawadeenna wax ka qaldanayn inaan diinteenna wax ka qaldanayn laakiin maamulkeenna ay wax ka qaldan yihiin waxaan halkan ka bartay in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo baxeen teedi ama toodi
لكن مدحنا الصوماليين ولي أنا كسب بعنتي اللي قرب. أموغتين الشعب كصوماليين يدور لقى ترجمة هي صور كان قارع إنك كافر قلبه. أي كم كان تاي هل واحد كلية هل شيء صومالي نمو. وأيوه وحيفا من سيدة كلية أو دبك اللغة بحكرة إنه يتهي صومالي نمو. رئيس الوزراء حسن علي خيري أي وحا وكجرا وذي السعودال كيسا وحانا مانتا لفلي يا إن أسيئة دو شبه الله خوصي إسلامركا نصف فرقا قابان كتاقو دقمدا مركا إيو سيدو كلا عاسمد الرسميقا أكو فرق البيت إيه براوي حسن علي داوت حسن شلري استرتيفي مغالدا بيدبو.